بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت على كيسان هلكن وسارد بيرها يوراب كده حديدة وحنوجو باركين كيسان أو أنو رنتي هلكن ما أنت الصومالية دي بيرلي الصومالية إسكاشتوي كصومالية لو ده جينا عقف أو آد رقي ما بدن أو أنو خود دي بقول صار إنه أديجيه دي دولة الصومالية أي سينشرتي الصومالية aannu dib ugu soo nooleyneyno waa tiradii ugu badnayd ee sidii burburka u dhacay hal mar wada yimaada e, oo wasaaradda beeruhu ay ka shaqeynayso inay taageerto iskaashatooyinka iyo beereleyda soomaaliyeed sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan hambalyo ayaanu leenahay agaasimayaasha iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda iyo dhammaan intii kasoo shaqeysay e, allah khayr ha siiyo intiina caawisay oruntii cagafyadan waxaa nagu caawiyey wal bank bangiga adduunka ayaa nagu caawiyey markaa waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannaha annaguna si daacadnimo leh inaanu halkaan maanta cagafyada u keenay cagafyadan waxaanu dooneynaa inaan ku bilowno hay-addii caanka ahayd ee bereleyda soomaaliyeed taageeri jirtay onod la dhihi jiray ayaanu doonaynaa inaan ku bilowno e burburtay oo aada ogeydeen siday u caawin jirtay beereleyda soomaaliyeed waxay lahaan jirtay cagafyo ka badan kun iyo shan boqol oo cagaf oo meel walba gobollada dalka yaalla oo beerelayda soomaaliyeed u shaqeysa oo shidaal ay ku shubta ama dowladdu ugu shubto oo nin kastaa uu buuking garaysan karo oo dalban karo raqiisna loogu shaqeynaayo ama si friya loogu shaqeynaayo hadba siday u kala liitaan wasaaradda beeru waxay utaagantahay inay dib usoo nooleyso waxsaasaarkii dalka iyoyocuntadi isku filnaashihii cuntada ee dalka oo sidaan sheegay maanta dadka soomaaliyed nasiib daro ay quudanayaan dalagyo laga keenay dalal kale ooan qiima lahayn oon caafimaad lahayn waxaanu doonaynaa waxa dalkooda ay ka helyan ay ku beeranayaan inaan xoojino sidaas baanu cagafyadau keenay waxaanu leenahay hambalyo a ganacsatada iyo beereleyda iyo dadka dhamaan inta beeraha kashaqeysa dhalinyarada runtii ku mashquulsan ina beero la qabsan karo isbedelka cimilada oo tayale oo casri ah dhallinyaro badanoomahuulsanhabalyena aanu u sheegeynaa inaanu garab taagaaa aaawasaaada beeraabalaytaamwaeynaynotaaulaakin waxaanu u sheegaa beerleyda soomaaliyeed inaanu anaku wasaarad ahaan sirios ka nahay e, wax soo saarka dalka kubcinta waxsoo saarka iyo e, taageerada ay mudan yihiin berelayda soomaaliyeed in la gaarhsiiyo ayaanu e, u e, taagannahay intaa e, wax ka badan oo badan inshaa allahu tacaalaa o waxqabad muuqda iyo xidhiir joogta ah oo muuqda iyo talasiin e, muuqata oo joogta ah e, ayaanu u samayn doonaa berleyda soomaaliyeed hambalyo e, sharaf iyo karaamay noo taa maanta inaanu e, intaasoo cagaf sidaan sheegay sodon iyo afar sano markii ugu horeysay aan dalka keeno ku garab istaagi doono beerleda soomaaliyeed iyoskaastooybeera eewaaweyn sidaaanu qorsanqorwaaaku jira inaanu dalagyada qaar si gaara culaysu saarno si aanuu kordhino waxsoo saarkabaahida cuntada dalagyada aanu sida gaarka a anakoo mas-uuliya naga saarantahay waxsoo saarka dalka oo dhan iyo kroob kasta ama mida kasta khudaar kasta oo dalkaan laga soo saarayo hadana waxaa taarget noo ah si gaara taarget noogu a todoba dalag oo ay ugu horeyso galleyda iyo harhuurka iyo digirta iyo masagada bariiska masaga waa soo sheegay marka laga fiiriyo xagga cuntada muhiimka ah xaga khudaarta iyo waxaa noo noo kahkaromka waxa la dhaho waxaa noo taargeda sisinta iyo liindhanaanta iyo mooska dhammaan shirkadaha iyo beereleyda ka shaqaysa dalagyadaas si gaar ah ayaanu u gaarsiinaynaa taageerada iyada waa dalagyado dhan waan ka shaqeyn doonaa laakiin kuwaan waxaan ku xoojinaynaa suuqa inay ka buuxsamaan suuqa in galey ka buuxsato suuqa in bariis ka buuxsamo suuqa inuu ka buuxsamo harhuudh suuqa inuu ka buuxsamo digir ay ka buuxsanto dhinaca kale inuu moos ka buuxsano o aan dhoofino issin ay ka buuxsanto aanudhoofino iyo lindhanaan sida haddaba socota inaan dhoofino kuwaasaa culays gaara aan saari doonnaa inshaa allahu tacaala agaasimaaygu maxoog uu jecely maxoogana waa lagu daray marka waxaan kaloo hambalya leeyahay toddobaadkii dhoweyd khamiistii golaha wasiirada waxaanu horgeynay

In田中, in dalaga ka soo baxa dalka qadaraasyada dawladdu bixisoe cunto ku bixiso ee ciidamadu inay cunaan ay ku bixiso inay asyadraasleydaa lagu khasba halka hayda ka dhiiri gelinayaan beriis bereley dawlad kale ay soo saartay inay gataan dalaga dalka inay ciidamada u gadaan geleyda kuwaan hadda sheegay iyo haruurka iyo beriiska jowhar yaaya ay u gadaan oo aan laga ogolaan doonin mar dhow inay bariis nin kale beeray dhiiri geliyaano yidhahda bariis badan soo saar anigana bariiskayga dalkayga ma gadanayo si uu u baaboo aan waxba loosoo saarganacsatada calushaaystayaasha ee nagu soo daabula qashinka bannaanka waa baabi'i doontaan waa la joojin doonaa shaqo kale raadsada hadda taga nt b ga meesha dowladda yoyo ganacsatad heshiisyada ku gelayaan ma socon doonobaanigu berigii horeaan yaraa warbixinada waraysyada iyo falanqaynta caab somali tv waxaad kala socon kartaa baraheynna bulshada facebook twitter instagram tigtok youtube ama kusoo biir barteena telegram ee caab somali tv haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa whatsap nambarka shaashada kaaga muuqda